حام بالكقيق سميو كابها كابها قدفت وقحيري وحان قرها هبينيمو وقعلين يا ينقيقا وقمير سنهاي قرو دبك سيح داي بادي الباب كنسو قدين وحاق بدنا دائيو شبهان كلبو أين رياي هور تاقايي أنيو قاركو هيا waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa oo shirkan jiraayna maanta duruucdiisu tahay in ciidanka booliska ayaan guud ahaan u mahadnaqayaa gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa qaybta daraagiska noo qaabilsan ee taliyahooda iyo dhalinyarada u jajaban ee ciidanka booliska ee ka shaqeysa 24 saac daraagiska ee waxaan hor yaala soo qabtay waxaan doonayaa inaan arin yar oo maaragtay uguba inaan idin la socodsiyo waxaa la socodsiiya maanta ummad markaa la doonayo qaymkooda in la dilo ama diintooda la dilo ama damiirkooda la dilo marka la doonayo ummad in la baabiyo damiirka laga dilo xoog lagu ma baabin karo taas waxa ka dhigantahay maanta dadka reer Soomaaliland waxa ay muuqataa in la inagu soo duulay oo la doonayo in damiirkeena la baabiyo tuulo kasta oo wadankeena kamida iyo magaalo kasta oo wadankeena kamida waxa la soo galiya xashiishada iyo khamriga ayaa lagu tala galay in la soo galiyo booliska uu la dagaalamo saacad walba uu qabtaa laakiin waxa sidii loo baabiyo oo aanu meesha dad daciif ah u noqono nasiib wanaag taktiga kolba la qaadayo waanu la dagaalami jiray booliska waanu ogaa dadweynuna wuu naga caawin jiray waxa la yaab leh jawaanada idin hor yaala jawaanada idin hor yaala ee qaadku ku jiro maaha qaad baabuurtii qaadka qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii dushiina chaad baa lagaga soo xiray booliska wuu ogaaday waa la soo qabtay hortiina lagu jeexi waana la arki doonaa waa waxyaalo aad iyo aad u la yaab leh markii maalinba nooc loola dagaalamay nooc kale cusub ay la soo baxay taas waxay cadeynaysaa inay istaraatiijiyad dheer tahay waxaan u sheegay waxa kale la yaab leh lacagtaas waa $3,000 $3,000 weeye oo doolarka Mareykanka ah waxa la qabtay kaas waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xiray oo xalay baa la qabtay kartoonka gaarka ah ee halka yaala waxa ku jira 18 mid oo kii quraarada waaweynaa ku jira ciidanka booliska shalay qabtay markii ninkii lagu qabtay gabadhii lahayd $3,000 bay u soo dhiibtay laba nin oo kale oo labadii inaan ay qabtay ama afartii inaan ay qabtay ay ku tiri lacagtaasiya oo gaariga yeena ka furfura xataa waxay gaarsiisay hadii waa gabadha khamriga oo dhan inta badan keenta waanu ognay hadda xataa lacagtaa ku qanci waayaan gaariga in lagu wareejiyo oo taay loo saxiixay ayuu soo dhiibtay inamadii nasiib wanaag askartii lacagtii intay ka qaadeen ayay labadii inan qabteen iyagoo labadii inan ee lacagtaa u keenay ayadu soo dhiibtay ee ninkan laga furfuray khamriga sita iyo ninkii khamriga sitay iyo khamriga oo kaasa iyo gaariga iyagoo wada ayay noo keenay inamada askartaa ee lacagtaa diiday mid baa igu dhaartay inaanu maalintii qaday shantii galabnimo heedo $3,000 waa la siiyey taas waxay cadeynaysaa booliska qayimkiisa inuu isbedelay isla bedeli doono damiirna leeyahay dalkoodana ay u dhaarsiiyeen ku tala galeen iyagoo gaajoonaya inay waddankooda ka suuliyaan umul khabaaifka waxyaalaha loo xir saariyay shaqadoodana ay u dhaarsiiyeen inay qabtaan aad iyo aad iyo aad baan u amaanayaa waanu abaal marinay waanan abaal marin doonaa halkaasi ayay iyaguna ku arooreen marka waa laba waxaan u sheegaynaa nimanka khamriga keena iyo nimanka daraagiska keena hadday qaad ma hay futa ay geliyaan iyo hadday iyagu isku soo dhex guraan ilaahay idankii naga baxsan maayaan booliisku wuxuu u tababaray u idmay talaabo kasta ay qaadaan inuu ka horeeyo maaragtay qabanna doono qolada qaad walayaasha ana waxaan u sheegaynaa inta jawaanada lagu soo guraa leena waa qaaday cashuura markaas uu kala bayr soo maray waxaas uu kasta buu soo maray qaad ahaan baa loo cashuura inta la miisaamo khamri baana ka buuxa waxaan u sheegaynaa qaad walayaasha kana socon mayso una dul qaadan mayno maaragtay qarankayaga in lagu khalkhaliyo wax kale loo haysto waanu ogaanay kana socon mayso halkaan lagu soo qariyo
هدي إيه وناكسين كتشرت أو يجا وحيو ذا الله صورح قرني هاي سك قبته ويسوقين إن الناس وشجعان بهيد مالك استي مريان وان وقنا هاي وانا وقبنت وانا عيب نو يكوت هاي ما أنت قاضول ربع عيب كوت هرا نو وان وقبنا إيه مكروا وان وقبنت وانا وح كلون وش يجينا كوا العقد عيدك هيجا السينية وح دورنا هالنقطة كوا كيسس كعادي قالوا وقبتها ولا عقد سكرت كوتها ما هم مركي كوبات والله إن الحين لبا يصدح يأفر بوي سومرت العقد دولار أوفر بدل سكرت لو كريي كنا ده كان كيسس كج أنت يدم بجلان العقد كودية أدر شيء كذا صور دمات ده كانوا وح دوريان دلي يروي مستقبل كودي مستقبل كومود ودو كفكريان دم بيبي كوت هاي وانو ودي جينا كيس كيرو كوسة دحلام يا ساكن محكمة دارو جيني ما كل عقتها كاني هرت محكمة دارو تدي قرار كيس بيجي إن العقتها إن ماذا السياسة دحلام كورة دولار يكفر فريين سيد تبقى كاميرا خمرة كا يلا وشيد ده أيتها استراتيجية دوينة تبص عطينا نانو كان وانو ودي جينا هكوان توبان وحنا نوع عاصف والحمد على وانا نقبان دورنا منكس عنس مركا كو وحنو dadweynaha u sheegayna waa la lagu soo duulay waa istaraatiijiyad dheer waa aragtaan maanta way roogna guri kasta oo miyey tuulo kasta khamri iyo xashada inay taalo fadhiga ha laga kaco jiifka ha laga kaco mustaqbalka dadka aynu wada badbaadino qof kasta oo soo sheeg khamriga iyo xashisada iyo meesha uu yaalo aad baanu dadweynaha isugu xiranahay aad bay noola shaqeeyaan arin adag runtii weeyii arin xataa dawladdu kaliya aanay qaban karin weeyii وأرين وباهن استراتيجي كلين النيشن هان وقوة التقالنو وإن أنو كوا ظهور تقنا قف ولو بهال كاجا كسولي وأرين هذه هذا حلو سوشيك بوليس كميرك تقول توجا وسوشيك وحن أقول دمين هذه هذا أمانة يا إن ماذا يرير إيه عسكرتها إيه هذي دوران أنقذين العقد أنت هالجل سي إيه ديدي إيه نوكيني أيان هذه هذا أمانة يا بوليس كلا هذه هذا بانو أمانة يا waxaan ku ururinaya cid kasta oo nooc doonaha ahaado qofku doonaha ahaado hantidu doonaha lahaado talaabadu doonaha sameeyo insha Allah waanu qabannaa nagara baxsan maaya dadweynaha waxaan mar labaad ka codsanayaa inay booliska la shaqeeyaan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh